guddida joogtada ee golaha wakiilada somalilan oo uu helinayay maarayaha guud ee wakaaladda biyaha hargeysa maxamed cali darod ayaa waxay kormeer indhaydhaynah ku soo mareen habsami uu socodka howlaha shaqo ee mashruuca biyo-ballaadhinta caasimadda hargeysa ee laga soo wado deegaanka geedeeble ee dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada hargeysa caasimada somalilan mashruucaasi oo ay gacanta ku hayaan mas-uuliyiinta wakaalada biyaha hargeyso oo ugu horreeyo maarayaha wakaalada biyaha hargaysaygoosidoo kale soo kormeeray goobaha baraagaha keydka biyaha ee laga sameeyey darafyada kala duwan ee caasimadda hargeysa waxaana kormeerkaasi markii uu soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey maarayaha wakaaladda biyaha hargeysa maxamed cali daaro mik alkjoogn waa xarintu cusbada biya soo saarka ee geeddeeble oo runtii shaqada badankeedu halkan ay ka dhammaatay qeybtii bybeka ama baabdhigistu

ay tahay runtii mashaaricdaasoo gaar ahaan kuwa magaalada dibadoed in mudda ay soo socdeenimaa lakin maanta runti a gabagaba ku dhowyihiin baabdhigistii ditaailaao siedoooaaamitirmaanta halk ahad damaateed sadeolaaata klomtr truct awxyaru dhiman tahay runti waxaa kaloo inoo weheliya taas berigii hore shaqada socot wasaa la dhigayo baabk ama dhuumaha biyaha soo qaadaya laakiin waxay naga maqnaa ceelashii in lasoo ururiyo oo lagu soo xido xarunta cusubee biya soo saarka falilah alxamdu taana sanadkii lasoo dhaafay waati qaahaan bixiyayaasha taageera sanduuq horumarinta somalilan ay ku deeqeen lacagtii hawshaa badankeeda lagu fulin lahaa oo todob toban ceelba ayaa iminkainoo diyaara todobi tobankaa ceel saddex kamid waxy ku yaal horhaadley oo waqooyiga ka xigta geedabil ilaa sieed kilomitr

bishii lixaaada sanadkan meelaha qorshahaan inuu dhismuhu bilaamo constructionmaakeyle waxa iyaguna halkaasi ka hadlay guddida joogtadee ogolaha wakiilada somalilan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkada gacanta ku haysa biyo balaaninta caasimadda argeysa iyagoo hadalkayse kala daba qaatay ayaa waxaa adaladoodii ka mid ahaa maantiina waxaa socota shaqaaadu fiican oo badan baa socota oo adag ilaahi waxaan ka rajeynaa howl guuleysta ina noqoto anuguna warbixin wixi anu ka ururinay inshaa allahu tacaala golahan ku celin doonaa maareeyaha iyo habitat iyo shirkadan kale e etobiyan hawash allshiacad u qurux badan bay noogu jawaabeen ooratin wanaagsan oo ama wada shaqeyn wanaagsan baanu ka hellay sida noo muuqata rajo wanaagsan baa nooga muuqata de waxaanu markii hore naloo sheegayey iyo waxaanu cindhaha iyaga ku aragnay markaa n lacagtaa dawladda ee lahayo iyo wakaaladda inaanu ilaalinno oo sidii loogu talogalay aannu u ilaalinno ayaannu annagu meeshan u joognaa xamse jam xuseen awowo star tvhargeya